قدوميها كوميشن كدورشوين كسومالي لان موسى حسن يوسف ويوهليان كوميشنر أحمد يوسف أو حبين كوميشن كدورشوين كوقابل سن قبل كمردوشي حولها ديوانجلين تا وزير كوحيجين كوزارة دا وحبر الشضا برا سابك قبل كمردوشي حيا مسولين تا كوميشن كدورشوين كقبل كمردوشي ايا سو كور ميري قبها ديوانجلين تا كسعوتي دقمد هرقيسا مانتا او اي تاريخ دو تايشان يالباتن كبيش كوات لبدا كوني صدح يالباتن كي وحا اينو مرينا مالنتي ودنبيسي مالنتي كوريسي يدو بحري تولي نو سو قبقبو مدون تايشا الله ديوانجلتي سو سعوتي بيشا يودهان دادوينو سفي عم بيسكو ديوانجليين سفي عم بينو لشقيين آدياد بينو قم ايان وقم محد نغينا هلكن قودهان شعب وينها كارهان شعب وينها مرود الشيح قوبهان قودهان قوبها مرود الشيح waxay ka kooban yihiin ay markii diwaangelintu ka socoto 4 goobood oo ka kooban dhamaan degmada doorashooyinka gobolka kooban yahay oo ah 4 degmo oo kala degmada Hargeysa degmada Gabiilay degmada Baligubale iyo degmada Salaxley 4 ka goobood waxa ay u soo xidmi doontaa Baritoole insha Allah taala bilbayno diwaangelinta oo noosheen toobay noos soo dhamaaday 17 degmada Bari iyo maanta ay nooga haday waxaan ogeysiiska iyo baaqa dheeran dirayaa uu yahay maanta iyo Barito waynu ka faa'iideysan oo ayna arinta soo si fiican wixii dadka inaga dhiman aan isu diwaan gelino waxaan adigu hambalyeynay hal wadeenada shaqaalaha komishanka kale kala shaqeynayay ciidamada kala duwan ee bataqala sida nabadgelyada iyo abniga loola shaqeynayay iyo guud ahaan bulsho weynta reer maroodi jeex oo sida muga iyo miisaan kale hareeraha noola qabtay uguna diyaar garoobay nalana hilgeliyay in ay diwaangelintaasi nabadgelyo aan wanaagsan abina noogu dhacdo maanta waxa weeyaan waa bisha January waa 25 marjix goobaha hadda yaala waxa weeyaan waa 4 goobood oo 15 ka cishe damba ah ee si fiican bay uga socotaa diwaan gelintu halkan waxaan leeyahay oo dadka u marinaya gobolka Maroodi Jeex maanta iyo bari bay noo haray waa in dardar galiya wixii dad ay noo haray la diwaan geliya degmooyinka gobolku ka kooban yahay iyo caasimadaba waxaan leeyahay dadka hays diwaangeliyaan labada cisho wixii noo haray waa inaan ku dhammaystirnaa komishanka qarankana mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadcelinaynaa guddoomiyaha iyo lixda kale ee komishaneer iyo staffka kale ee waxa weeyaan la shaqeynaya komishanka shaqaalaha komishanka iyo shaqaalaha kale ee komishanka gobollada iyo degmooyinka jooga dhammaantoodna mahadcelin bay leeyihiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa dee waqti badan baan soo haysanay oo waxa weeyaan si nabadgelyo ah mas-uuliyadda ku dheehan tahay ayaa wax walba inoogu soo dhammaadeen labada cishe waxa weeyaan inoo harayna waxaan mar labaad leeyahay dadku hays diwaangeliyaan waxay ka turjumaysaa in dadkeenu ay fahmeen muhiimadda ay leedahay isdiwaangelintu waa halka kaliya tii maanta dunidu ay u guuraysanay qofka muwaadiniintu si dimuqraadiyada codkooga cidda doonaa ugu codayn karayaan waxaan doonaa qof kasta inuu kaarkiisa muwaadin xaq u qaato waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidoo kale ciidamada ammaanka oo iyaguna intii ay shaqeynayeen goob walba heegan iyo mas-uuliyadooda ay guteen waxaan leeyahay hambalyo diwaangelintaasina waa taa maanta sharaf nagu dhammaatay aad iyo aad baan mahadsantihiin komishanka mar labaad u hambalyeynayaa diiwaangelintii codbixiyaashu waxay nooga hadhay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha iyo berri oo ay taariikhdu tahay 26-ka January 2023 waxaan u sheegaynaa bulsho weynta reer Soomaaliland labada cashe hadhay in laga faa'iideysto lays diiwaangeliyo lixda galabnimo ee 26-ka bisha oo berri galaba ayay diiwaangelintu soo xirmaysaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay habsami u socodka diiwaangelintii inoo socotay muddada 30 casho ahayd oo sida aan sheegayba ay labada casho hadhay waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee goobaha amnigooda sugayay waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha komishanka ee heer gobol heer degmo iyo
شغالها جوابها كشغين يجي أضرفة هذا قلصهم مري أنت أي شغل سعتي كنا صو شغية هدي تاي ملح يبا ملح حدوده يهدي مجال هذا بتهي وحلي بشوي ترسو ماريلان لبضع عشان كف إيديسته نظام كي يشرع جنا إلالية خورنا وانوش يجني دوان جرينتو وحق له قف كمر كوكان جارو أيو جارو دادي شن يتو من شركة هاي وحن يذكر عصنا هنا عروت تخير ير عند هذا جارين إن عن جوبة لكنين ويو وانو علينا هنا دبا نو علينا هنا وحن إلى لسان أنشحة يأمنجا سل بضع عشو إلهنا إنه ويدسنو إنه سخير ينا بتجليا إنه وجود ما يدوان جرينتي أوصف عنو سعتي حمسة حيد ورقة لان تافك الصومالية سيبيا تي في واو أسبوع كيسو في عيسى حيب ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح معاك كوش بصير واحد كوش بتحير مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا